shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ku qabtay gudoomiyihii urur siyaasadeedka iftiin siyaasi Cabdi Qaadir Obsiye oo haddana ka tirsan hormoodka siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa waxa uu baaqnabadeed u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliland isagoo geesta kala ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo arrimo la xiriira saddexda musharax ee ku tartamaya jagada madaxweynenimo waxaanu siyaasi Cabdi Qaadir Obsiye halkaas ka soo jeediyay tala waayelnimo waxaanu yiri waxaan leeyahay hal ilaashada nabadgelyadeena weeyna noqonin doqontii haruurka raqaday ee intii ugu dambeysay ka tagtay eeyna noqonin waxaan nahay dad jira taariikh leh dhaqan soo jireen leh muslim ah isla markaana ku faana inay xalistaan waxyaabahooda iyo wixii khilaafaad ee yimaada inay xalistaan dad ku faana waynu nahay ma nihin maanta kuwii dub u raaci lahaa raadkooda ee ku noqon lahaa halkii 2019kii dadkani ay taagnaayeen waxaan doonayaa inaan uga sheekeeyo waxaan doonayaa inaan soo jeediyo in miidiyaha iyo odayaashaba inay uga sheekeeyaan dhalinyarta taariikhihii waddankan uu soo maray oo ahayd runtii taariikh marxalado burbura barakac leh silic iyo bayhoof iyo darxumo leh in dhalinyartan 2019kii dhalatay looga sheekeeyo ee ayagu nabadda ku dhashay ee nabadda ku ciyaaraya ee beerkana ku quraacanaya beedkana ku qadaynaya in looga sheekeeyo marxaladaha dadku ay soo mareen in lagu qaaday ciyaalka ilkaha lagu qaaday sidii bisadda oo ilaa dulcad koryamaya lagu guro lagu geeyey in looga sheekeeyo loo baahan yahay oo midiyuhu ka sheekeeyo oo odayaasha iyo dadka waaweyni ay ka sheekeeyaan oo looga sheekeeyo yacnii galaydii dirxugu dhex yaacayay ee ay cuni kari waayeen xooluhu ay diideen ee ilmihii yaraa markii la siiyey uu yidhi aabo misaan u laqaa kiniinka misaan u laqaa adeeg kiniinka misaan u laqaa waxaan u soo taagnaa anagu jooyad yar oo gelaya oo shan neef oo waaweyn oo ahmin oo waaweyn lagu bedeshay waxa weyaan taariikhaha in dadka looga sheekeeyo loo baahan yahay oo laysu barbar dhigo dhallinyarada maanta yaacaysa gawaarida burburinaysa yacni khasaaraha geysanaysa ee nabadda ku kortay in looga sheekeeyo taariikhda waddanka soo maray iyo halkay taagan yihiin oo laysu barbar dhigo ayaa loo baahan yahay inta waxaan ku darayaa khilaaf wuu iman karaa bini aadan baynu nahay carab iyo labadii sadaan baa isku dhamo waa isqaban karaa waa isqaniinaan baa leeyin khilaafna wuu iman karaa insaan baynu nahay tuhun baa iman karaa khalad baa iman karaa waxa weeyaan inagu waxaynu ku caanbaxnay ee aynu ku faanaa wix kasta oo yimaada inaynu dhexdeena ka xalisano baynu ku faanaa waana mid runtii inoo dhaqana weeyaan waxaan leeyahay dhaqanka ayaan laga tegin waxaan leeyahay khilaafka wixii yimaada inagu aynu sideyna horeba aynu u xalisan jirin aan u xalilno haddii khilaaf yimaado waxaan leeyahay cadowgu yuu inaga faa'iidaysanin cadowgu wuxuu kaga faa'iidaystaa khilaaf oo soo gala markuu khilaaf yimaado cadowgu wuu kusoo dhex geli karayaa laakiin markaad isku duubantay khilaaf aanu jirin cadowgu meel uu ka soo gala ma laha oo meeshu way ka xidhan tahay maxamed yuusuf iimaan bulsha tv hargeysa